بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبن دين السلام يا مدى صومان المركز تدون كجوكتان سوطان فيديو غو أصو دوباي أو هورتي نوسو استاكي وحويان فنانا دو قرنسان خضر كيو أو فنان دان يرو عانو صومالي دا غيغو صومالي دو دان لغاية تانا أيا واحا لغو حري دالك إثوبيا سيداز درتيد واحان فيديو غو أصو دوباي إن آن دادك وحاقي جيو فنان كوين حريني هاي oo dadaalo badan aan maartay soo binay si aan wax badan arintaas aan ugu ogaado ani shakhsi ahaanteyda marka ween fanaanku waayahan maalmihii isbuuc u dambeeyay wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa shalay ayuu wuxuu u socdaa dalka Ethiopia gaar ahaan caasimadda Addis Ababa fanaanka meesha laanta migrationka ayaa kulli ku dhagtay sababaha runtii ay fanaanka u qabsadeen aanu hadda halkan kama xaqiijin karo laakiin waxaan idin sheegayaa in fanaanka shalay toole lagu xiray aeroportka xalay toolana uu meesha ku xidhnaa marka xalay markuu meesha ku xidhnaa baaritaanka kulli waxba socday baaritaanki iyo kulli hawlihii socday kadibna maanta ayaa waxaa loo qaaday xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaala laakiin meesha xabsiga uu ku xiran yahay fanaanka kulli hadda idinma xaqiijin karo waxaan isku dayayaa inaan wax badan ku ogaado insha Allah ilaa caawa waqtiga dambe ilaa berri gelinka dambe waxaan idin soo xaqiijin doonaa meesha uu ku xiran yahay dad ehelkiisa oo xagga jooga oo waalidkii ah laftirkooda waan la hadlay qadka taleefanka ayaan kula hadlay iyagana waxay igu codsadeen inaan dadka bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago fanaanka inuu xiran yahay ay waxbana ka qaban waayeen marka insha Allah sidaas ula socda waan idin wasalaamayaa meel kasta oo aad ka joogtaan aad baan idin salaamayaa.